السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاشين أم منصور سودة وادا فيديو غان وحيو كساب سيني هاي إن عمان تمارتي إذن كغش إذن كغش إيغو شيركا أما سامياشا قبل بضنا وحي كوريرتي هين شيراركا إي سامياشا سؤال آد فربضن إيغسو ويدي فيديو غان أرنتس أيو كساب سيني هاي horta Soomaali hadaanahay ee aad ayay noogu yarihiin cilmiga sheerarka ama muxuu yahay sheer ama muxuu yahay saami wa isla meesha hadaa saami la dhaho iyo hadii sheer la dhaho labadaba uu noqon kara ee dumarka qasatan aad iyo aad ay arintaas ugu wareersan yihiin aad iyo aad waxaan ka jiro fahan aad iyo aad maarta fahan la'aan u daran ee mana fahansano gabdhuhu inta badan ama hooyooyinka sheerka iyo saamiyaasha waxa ay yihiin arintaas ayaa rabaa maanta inaan idin sheego arintaas ma aragtay su'aalo aad u farabadan iga imaado waqti aad u farabadan waqtigeyga ayaa iga galo oo gabdho badan ayaa igu qaadataa inaan ka dhaadhacsiyo inkastoo waxaa jira waxyaalo aad u farabadan oo aanan ma fahanta videogan ku soo gudbi karin ama aanan videogan aanan ku faahfaahi karin laakiin waxaan rabaa fikir guud ahaaneed inaan idinka siiyo sheerku muxuu yahay saamigu muxuu yahay intee saamiyaasha laga gadaa intee saamiyaa laga gadin arrimahaas ayaan rabaa inaan idinkala dhigdhigo ama idinkala caddeeyo okay marka sheer ama saami waxaa laga wadaa wax aa meel intaad ku darsatid sanad kasta hal bil oo ka mid ah waana inta badan bisha saddexaad sanad kasta bisha saddexaad ayaa waxaa la sameeyaa in xisaab xirku wuxuu bilowdaa ilaa bisha 12aad ilaa bisha 2aad xisaab xir ayay sameeyaan oo waxay xisaabinayaan maxaa sanadkan soo galay maxay faa'iideen maxaa qarashaad ka baxay ama maxaa soo galay maxaa ka baxay shirkaddu markay shirkaddu faa'iidadeeda ogaato ayay waxay u soo jeesanaysaa marxaladii kale oo ahayd in ay dadka u qaybiso faa'iidooyinkooda faa'iidada waxaa loo kala helaa qof walba iyo sidoo wax ugu darsaday oo qofka maanta ku 10ka ugu jirto iyo qofka 5ta ugu jirto saami ama lug ahaan hal lug ama saami u taagan tahay isku mid ma ahan marka qof walba soo wax u dhigtay ayuu wax u helayaa dadku way kala xoolo badan yihiin dadku way kala saamiyaal badan yihiin runta markii laga hadlo okay sheekada markay sidaas tahay bisha saddexaad ayay mar walba xisaab xirku ayuu imaadaa okay waxaad faa'iidid laba ayaa loo qaybiyaa inta badan ama waxaa laga yaabaa boqolkiiba konton inay kuugu celiyaan ama boqolkiiba afartan inay adiga ku siiyaan oo wixii aad faa'iiday waxna adaa lagu siini waxna dib ayay kuugu shaqaynaysaa taas waa sheerka guud wixii intaas ka badan sheerka meequu joogaa sheerka intee laga gataa sheerka xilligee la gataa waxaasoo dhan qofkii u baahan waa inuu si qaasa ila soo xariiro okay marxalada kale u gudbaynaa oo ah dad waxaa jiro sheerar qabto kaw soo qaado kale qofaa wuxuu ku leeyahay xawaalada taaj halkaas ayaan kusoo qoraa waa arkaysiin xawaalada taaj qofkii yaqaan ayaa yaqaan sheer ayaan ku leeyahay
قلد أياد آمين سنتاي حوالة تاج شير مقبطو قف بلا آدنا شير ومقبط حوالة تاج قف حوالة تاج معانتا لعاق انتاكا قادي مقع شركة تاج ايكا قادي أما ملكي لياشا تاج لعاق ايكا قادي نكو سحيحين تاج إنا أودي بتي مجرتو تاسرتوا إنا فهنتي وكيل كتاج أيا لعاق أودي بتي كما سوقات أنا ما أنت هدان ربي إن عن حوالة تاج وكيل ونقضه هدان ربي كما سوقات بشي إن عن طبان كون أو دولار ديرو وإن عن حوالة تاج تاجو أن إس ديوان قليو أن عطسدو إن عن نقضه وكيل لعاق ديرا أوكي حوالة تاج وحي إلاي إن لعاق ديرتا أيا أوبا هانتا سوما وكيل إن نقطيد أيا أوبا هانتا ميا قاربتا إن عدرتو طبان كون أيا ربا إن عكوشا قيستو بشي because لعاق تبيلو البوا ديرعسا بشي طبعاً كن أيها ربعين أو كشة قيستو طبعاً كن أيها أودي بنايا كو لابو سدح أفر شان لح تدو سديد سقال طبعاً وأوتي ريميس كأوساري تاج وا إيغا ترساني مركا إيغا ترساتو بحي إيسو فوريسا قدمت دي آن لعاق تكو ديري أو طبعاً كن أو دولار إيو بجرتو طبعاً كن مركا إيغا دماتو لعاق تيان قادا تاج أيها أوتيغايا وا إيغا ترسانيسا هدانو وا إيسو فوريسا أنا مركب محان أهاي وكيل أيان حوالة تاج كأهاي أذيك إيه حوالة أيان إذين بحياة لعكت إذا كاش كأيان هستا وانكوش قيسنا واقعي بسنس ككاميدا وانكوش قيسنا يا أنا لعك عادري أذيك مركب بقول كي بكود درو هل دولار أيان كافة إيدا هل كاس دولار طبعاً كون مركب درو بشي هدان أفر مر أمشان مر أو من طبعاً كون آن درو ميقا دولار أيان فائدة كرا وكيل أيان هاي مركب aniga waan soo baxay waxaan rabaa in aan xawaaladda taaj u tago in aan taaj wakiil u noqdo oo lacagaha dadka u diro oo wakiilka xawaaladda noqdo qofka lacagta dadka u diro in aan fahmaysin ayaan rajaynayaa arintan qasatan dumarka Soomaaliyeed aad iyo aad ay arintan ugu dulman yihiin marka aan diro 10,000 ani ma haysto waxaan rabaa in aan wakiil noqdo waan baxaya laba gabdhood oo saaxiibaday ayaan u tagaa 5,000 يشان كون أيان كسو قاضي حوالة تاج أيان اتدي وحال إيسو فر لعاق طبان كون عم بلول بكوشا قيستو لكن أنا لعاق تي إسكمل هي لفي هيدا لبادي قبضاد أو عن كسو قاضي شان تكون إيشان تكون سند كمركو رمادو تانا كوني لو بقلو دور رانسي تانا كوني لو بقلو دور رانسي مدها دان لباتن كون كسو قاضينا لبا كوني أفر بقلانسي تانا لبا كوني أفر بقلانسي هدان ربكن تان كوني ناكو شقيستو أنيغا كاقاتي aniga uma mansur ahaano oo wakiilka ah ayaa lacagtaas ii dhiibtay caawa hadaan dhinto de adey ku jirtaa meesha aad ka helaysid caawa hadaan kaala dhunto adey ku jirtaa meesha ii raaxanaysid warqada aniga aan ku qoro aniga aan ku siiyay taaj dawladda tagtid waxba kuuma qabanaysa taaj sababta taaj waxba uma aadan dhiiban shaabada xawaaladda taaj ma haysatid aniga ayaa wakiil ah aniga ayaa qofka lacagta dadka u dira aniga ayaa wax ii dhiibtay bontigaas inaa fahantiin ayaan rajaynayaa mana jirto lacag sanadkii oo dhan 1200 shaqeynayso aniga faa'iidada inta aniga aan rabo maadaama aniga ku shaqeynaa maadaama aniga dadka u dira maadaama aniga xawaaladii taga maadaama aniga waxa soo dhan kala wareejinayo faa'iido yar ayaan ku sii lacagtaada ayaan ku shaqeysanaa waa adoo maanta aniga inta lacag isiiso aan aniga lafahaada ku shaqeysto sanadkiina faa'iido yar ka siiyo taas ii sheerka laba ee kala tahay shaqo ii shaqulna isku ma laha سلاما بانك حالا دها سومال سلاما بانك حالا دها اما سلاما بانك سومال بانك ينو قنا سيدة عربتبو وقادو اكون كلا بانكي غالا دهو سلاما بانك وا بانك عالمي اه ها اما لين سلاما بانك حوالد انو يهي سلاما بانك يتاج شقا اسكو مالهان سلاما بانكي وا بانكي وا بانكي عالمي وا بانكي شرعيسان وا بانكي العاكو شبكرتيد وبنجي على عكلة بيحي كرتيد وبنجي على عكلة وريجي كرتيد وبنجي آقف كستو أو فرانكرو شروطها على جربه باسبور كذا كوي بيجيسة صور كذا أدرس كذا أو صحة أنت سالك جربه كده من بنجي جوا فرانيسا إيو قدرت كأديك الحال كذا إسكالي هدي أدمتيد وهمتيد على أكون كوكو جرت لجلس وحريراي سلام وبنجي خدمة مقاطع خدمة أو كالعكس مركي كوكو جرت خدمة كامقاطع بشي لعكت مركز كلاسي وبيحيس إن قدمة كعامة قاطو فري أيوكو غو شقينا يا وادت كي نصوماليا دو حقيقو أمانين ان دوني دا كلا لجهلين سلامة بانكي سي فري أيوكو شقيا فون كيسة
sida loo buuxsado halkan ayaan kuu soo saarayaa. Haddii aad u baahan tahay habka Salama Bank loo buuxsado, shaashada ayaan soo saarayaa, waana habkaas. Foonkaas ayaa buuxinaysaa, kadibna sidaas ayaad beejkiisa u galaysaa Salama Bank. Taas waa mid, taas halkaas ayaan uga baxay. Lacag markaad u baahatid kuugu jirto akoonka Salama Bank, Yurubna aad joogtid, sideed u helaysaa? Foon ayaad la soo baxaysaa, foonkaas ayaad buuxinaysaa, scan ayaad ku sameynay, email ayaad ku diray. Haddaad rabtid lacagta qof Salama Bank in loo wareejiyo, waa u wareeji kartaa. Haddaad rabtid adiga in lagu soo diro oo dib lagugu soo celiyana, xawaalad ahaan ayaa lagugu soo dirayaa. Haddaad u baahanta Salama Bank kaarkeeda Soomaaliya inaad tagtid oo bankiga Salama Bank aad toos ula xiriirtid si aad kaarkooda u heshid. Taasna waan fahanay. Haddaad rabtid adiga inaad lacagta kala warwareejisid oo adiga aad wareejin kartid, waa inaad furatid waafiga. Waafiga marka aad furatid, bankigaada adaa maamuli karo, adaa qofkaa rabtid lacag u wareeji karo Soomaaliya joogo, hadduu akoon yahay iyo hadduu taleefan yahayba. Habka lacagta Salama Bank loogu shubanayo, sida xawaaladda caadiga aad u dirtid ayaa Salama Bank lacagta loogu shubtaa. Sida aad xawaaladda caadiga u dirtid ayaa Salama Bank lacagta loogu dirtaa. Waxaan oo dhan free ayaan kuugu sheegayaa. Waxaan oo dhan waxaan u sameynayaa inaad wax qabsato ayaan rabaa. Waxaan oo dhan waxaan u sameynayaa hooyo kayd leh inaad noqoto ayaan rabaa. Waxaan oo dhan waxaan kaaga faa'iideynayaa maadaama aadna hooyo tahay, ana aan hooyo ahay, adna aad ilmo haysato, ana aan ilmo haysto. Inta caawitaanka u baahan, inta wanaaga saaxiibka u ah, inta rabta inay isbeddelka samayso, waan ku garab qabanayaa, waanan kugu caawinaa wixii aan kaaga aqoon dheere iyo wixii aniga aan lacag ku bixiyey, waqti ku bixiyey, aan soo bartay. Waxaan oo dhan iguma soo degin. Waa waxaan soo bartay, waa waxaan aniga isticmaalo, waa waxaan aqaano. Balaashin Uma Mansuur videogeyga maanta arintan ayuu ku saabsan yahay. Waxaa kuu soo haray dahabshiil. Dahabshiil sheer ma qabto. Ninka meesha fadhiyo oo dahabshiil wakiilka ka ah oo xawaaladda fadhiyo oo lacagta dahabshiil magaceeda ku diro wakiilka ayaa lacag u dhiibatay. Dahabshiil lacag uma aada dhiibin. Haddii aad rabtid dahabshiil inaad lacag u dhiibatid, shirkadda Suntel la dhaho, halkan ayaan soo dhigayaa. Suntel shirkadda la dhaho oo dahabshiil shirkadaha uu leeyahay shirkad ka mid ah ayaa sheerarka qabato. Sheerarkii ugu horeeyay 2018 ayay furtay, Muqdisho ayay ka furtay. Sheerarkii kaleetana 2021 ayay waxay ka furtay dhankaas iyo Somaliland. Qof kasta oo dunida joogo, Yurub, Maraykan, Kanada, Carab, meel walbo joogana, sheerka uu ka qayb galayay. Sheerka waqti oo furnaa hadda wuu xirmay. Hadda iyo mar dambe haddii sheerarka la furo, waa in la soo socodsiinayaa. Taasna waa mid. Gabdho ayaa igu dhaheen dadka Somalilanderka bis ayuu sheerka u furaya, Soomaali oo dhan ayuu u furaya, ninka shirkadda iskala business ayuu u samaystay, qabiil waxba kuma bixiyo. Shirkad kastana ha noqoto meel kastay dunida joogto, sidaas ayay u samaysaa ee businesskeeda wadaa. Haddii aad rabtid inaad ogaatid Hormuud Telecom, Hormuud sheer hadda kama gadan kartid. Ayada Hormuud sheer kama banaano. Shaqsi sheerka hore u gatay oo iska gadaayo waa inaad kala wareegtid. Anoo kale Hormuud sheer kule waa ina aani iga gadatid. Laakiin shirkadda Hormuud haddaad u tagtid oo dhaahdo foonka isi sheer aan kaa gadanaa, sheerarkeedii mar hore ayay gaday, waxay gadi lahayd. Hadda kadib inay sheerar furi doonto lama ogo, laakiin saacadda hadda la taagan yahay sheer Hormuud ma gado. Laakiin shaqsi hore u lahay ayaad sheerka ka gadan kartaa. Sida gurigaan ani hadda aan degana, haddaan leeyahay qof kale waan ka iibi karaa. Videogan xiga intaa ku kulmi doono waa Walaashin Uma Mansuur oo idin leh. Su'aalaha intaas la eg, haddii aad u baahneed sidaas ayaad ku heshay, free ayaan kaaga jawaabay. Haddii aad u baahan tahay su'aalo dheeraada, warfaafin dheeraada ama warbixino intaas ka balbalaaran, waxyaalo badan oo aan videogan kusoo gudbi karin ayaa jiro, si qaas ah ila soo xiriir. Like, share, subscribe intaba waa xaggaada. Waanan aaminsanahay inaad videogan ka faa'iidaysid haddii aad tahay hooyo hadaf leh. Assalaamu calaykum wa raxmatullah.